Allahi alaykum fiidnimo wanaagsan ama subax wanaagsan intay subax u tahay intay fiidii u tahayna fiidnimo wanaagsan ku soo dhawaada muuqaalka wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqayn doono isla markaana kaga hadli doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo Sevilla kulankii xiisaha badnaa kulankii cajiibka kulankii la wada sugayay habeen kubadeed oo u qalmay in loo dhafro sida kelmaddu macno u leedahay habeen naadiga kubadda cagta ee Almelaki Real Madrid ay ku faa'iideen in ka badan labadii kooxood ee iyagu ciyaarayay kadib markii iyagu is curyaamiyeen isla markaana ay diideen saddexda dhibic mid una inay la tagto midda kalena ay ka sabarto laakiin waxay ku heshiiyeen min dhibic inay kala qaataan isla markaana naadiga kubadda cagta ee Sevilla waxay siinaysaa in kaalinta labaad iyagu ay ku sii jiraan isla markaana farqi shan dhibcood bay u jirsanayaan beddelkeeda haddii ay badin lahaayeen iyagu waxay noqon lahaayeen kuwa keliya saddex dhibic naadiga kubadda cagta Almelaki iyagu ka hooseyn lahaayeen laakiin hadda waxay noqonaysaa shan dhibic waxay u baahan yihiin kulamada soo aadan inay u dagaalamaan sidii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ula tartami lahayeen ima Barcelona farqigii maanta wax badan isma bedelin hal dhibic baa ku korortay kaalinta sideedaad bay iyagu joogeen toddobaad bay tegayaan sidaas daraadeed isku dhibco bay noqonayaan Valencia oo hal dhibic ka sarreysay maadaama toddobiyo labaatan iyagu way lahaayeen tani waxay ka yeelaysaa Barcelona mar kale barbara inay galaan taas xilliyareedkan aan ahayn waddadeedu mid markaasi aad u ifayo isla markaan wax badan aan la dhihi karin Barcelona waxay tahay mid markaa wax badan samaynaysa Barcelona kulamadii ugu dambeeyey ma ahay mid markaa wax badan iyadu ka samaysay gaar ahaan dhibaatooyinkeeda silsiladaha mid barbaro markay guuleystaan saddex kulan bay ku fiyaan dhibaatooyinkaasi aanu ka arkaynay Sevilla sidee bay u ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona sidee bay u ciyaartay waan ka hadli doonaa laakiin mashaakilla baa jiray labada kooxood bay la dhibaatoodeen ciyaar cajiib bay lahayd waxaanu aragnay bandhig furan gool baanu aragnay ciyaar cajiiba weliba xitaa waxaa jiray waqtiyada qaar oo ciyaartuba laga baxaysa markaana dagaal iyo weliba hardan iyo laad iyo ay noqotay iyo feer iyo garoonkuba laga wada baxay marka leego laakiin waan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona 4-3-3 toos ayaan arkayna ninkii ahaa Xavi Hernandez wuxuu difaacida dhexaysiinayaa Eric Garcia weliba PK lagu daray Jordi Alba ninka dambeedka midig isagu ciyaarayay Araujo waxa uu isagu yahay booskii Deste mid ciyaarayay dabcan booskan ninkan wax badan baan ka sharixi doonaa marka la eego Frankie de Jong booskiis iyo Gavi qadka dhexe Ousmane Dembele wiilka markaasi Jude Gala iyo weliba Cabdisamad Zalzuri iyo Uthman Dembele marka laga hadlayo shaxdaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Sevilla 4-3-3 toos bay ku ciyaareysaa Rafael Gomez iyo weliba Campos iyo weliba xitaa marka la eego xiddiga Rakitic aad ku arkeysan dabcan marka la eego qaybtii hore naadiga kubadda cagta Barcelona waxaad aragtay 30 daqiiqo oo cajiib ah sida kelmaddu macno u leedahay ama guud ahaan marka sharaxaysid waxaad ay kaleysaa Barcelona way ciyaartay weliba xitaa qaybtii hore iyada ayaa fiicnayd sababtoo ah 30 daqiiqo waxay ahaayeen kuwa ku fiicnaa wax kasta oo markaasi aad ka rabtay kulanka maxaa yeelay waxay ku guuleysteen inay cadaadiyaan kooxda kubadda cagta Sevilla in qatar ay ku abuuraan inay yareeyaan halista kooxda kubadda cagta ee iyadu Sevilla dabcan marka laga hadlayo Sevilla mashaakilo way la dhibaatootay waan ka hadli doonaa laakiin haddana afkaartoodii sida u ciyaareen cajiib ahay marka laga hadlayo weliba xitaa unbelievable baa lagu tilmaamayaa Barcelona waxaad aragteen inay ku wanaagsanayd midda koowaad kubad joojinta iyo weliba xitaa qaabka ay kubadda ay pressing iyagu ugu sameynayeen markay kubadda qaato kooxda kubadda cagta Sevilla umaysan u ogolaanin kubadda inay dhisaan mar walba waxaad arkaysay inay cadaadinayaan isla markaana ay ku dhibaatoonayaan waxaad arkaysaa golhayaha ayaa kubad soo baasaya Diego Carlos ayaa kubadda luminaya si saaxiibadiisu isagu uga doonaya inuu gaarsiiyo laakiin ma awooday Julian Lopetegui qadka buu soo istaagayaa waa ku xanaaqaya isla markaana dhowr kulmood buu leeyahay macnaha waxaa soo qaladaada waxay ka dhalanayeen pressing ee kooxda kubadda cagta Barcelona cadaadiska ay sameynaysay tani waxayna siisa marka inaanu aragno marka kubadda laga qaato Barcelona in degdeg ay ku soo ceshanayeen taasoo markaasi aanu aragnay inay ahayd wax u wanaagsan isla markaana cajiib ahayd Barcelona qaybtii hore waxay ahayd mid ay ku ficnayd xitaa difaaciyan maxaa yeelay marka laga tago kubaddii dhulka taalla ee koornada laga dhaliyay waxay ku guuleysay soo celinta kubadda in markaasi si fudud ay ku soo ceshtaan cadaadisku waxay ahayd kuwo wanaagsan waxay ku guuleysteen kubadda marka ay lumiyaan inay si degdeg u soo ceshtaan booska laacibinta ay istaageen waxay ahayd kuwo aad u ficnaa waxaa soo dhan qaybtii hore waxay ahayd kuwo aad u wanaagsanaa xitaa soo noqoshada waxaad arkaysaa xiddig gadaal jooga marka kubadda ay lumiso kooxdu waa soo noqonayaa weliba xitaa saaxiibadiisa kale ayuu caawinayay waxaas waxay ahaayeen waxyaabaha markaasi kamandoomada ahay u shaqeynayeen isla markaana ay ku wanaagsanayeen marka la eego qaybtii hore naadiga kubadda cagta Barcelona gool baa laga dhaliyay iyadoo saas u fiican ayaa haddana markaasi gool laga dhaliyay goolkaas wuxuu ahaa mid ku tusinaya markaasi kubad dhulka taala in la diyaariyo isla markaana Lopetegui saaxiibadiisu isagu markaasi uu ku soo amray ama xitaa ku tababaray marka leego wax badan lagu sameeyey xarunta tababarka sababtoo ah xiddig gadaal jooga in xiddigu iska taagnaadaan isla markaana sida timireed geedihii timirta oo kale ay wada taagayeen midna uusan dhaqaaqin xiddig gadaalba imanaya isla markaana bartamaha ayaa loo soo dhigayaa waa dhammaystiriya dabcan midda koowaad xiddiguhu maysan dareemin
golhayuhu waxay inuu la hadlo dabcan goolhayimada imaagan Ter Stegen qaladaadkiisu waa libay noqonaya kubad isagu labada gacmood ku bixiyey wuxuu awooday kubadda inuu saas u qabsado waxay ahayd mid ka mid yaab mustawihiisa maskaxiyana aad buu dhibaatoonaya imaagan Ter Stegen lafsadiisa waxaad aragtay markaasi kubaddaasi ninkii markaasi uu dhaliyay Gomez waxay ahayd mid marka ciyaarta wiji kale u yeeshay Barcelona wanaagsan oo isku dayisa gool inay dhaliso ayaa laga dhaliyay fursado way heleen Barcelona laakiin mashaakil bay la dhibaatoonayeen marka la eego dhinaca marka midigta ku ciyaaray weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ahaa mid u badnaa dhinaca midigta sababtoo ah Cuthman Dembele awood buu lahaa muwaajahada halyaal laakiin muxuu ku dhibaatooday inuu box kubadda geliyo fursado intaa ka badan isagu abuuro midda koowaad waxa uu isagu ku dhibtooday in xidiga dhinaca ka ciyaaraya ee Karim Raqiq wuxuu ahaa mid gebi ahaanba aan u ogolaan wax masaxa macnaha xidigaasi wuxuu ahaa mid thaabit islamarkaana loogu talagalay halkiis inuu ku sugnaado xidiga uu ilaaliyo marka uu isagu marka u baahdo caawin waxaa soo laabanaya xidiga Gomez isla markaana laba xidig ay noqonaysa muwaajahada hal iyo hal sidoo kale maxaa dhibaatay Cuthman xidiga Araujo dhanka weerarka isagu shaqo kuma lahayn macnaha weerarka ma uu soo caawin waayo maadaama dambeed midig uusan ahayn difaaciyun baa laga doonayay haddii Dest uu joogi lahaa xidig kale oo markaasi dambeed midiga waxaad arkaysay aad arki lahaydeen xitaa ugu yaraan in afka hore marka la siinayo Janis si laad uu soo qaadayso markaa kooxdu caawin macnaha waxay ahayn waxyaabo badan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu markaasi caawin lahaa laakiin xidigaasi xadeeyey waxyaabuhu wala dhinaca markaasi uu ka ciyaarayay xidiga markaa Cabdisamad Zulzuli asalka waxaan ognahay inuusan ahayn lacab dhinaca bidixda ka ciyaaraya laakiin haddana isku day buu lahaa qaybtii horena ma uusan najixin imaan adiga kubadda cagta Zabia ciyaarteedu markii ay soo noqotay ama qaybtii dambe waxay isku dayday inay cadaadiso ama press inay sameyso waxay ku guuleysatay dayqada inay sameyso inay cadaadiyaan in fursado ay abuuraan isku daya marka laga hadlayo waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Barcelona goolku wuxuu ku barbareeyay kubad dhulka taalla isla markaana u dhaliyay cajiib macnaha ciyaartii kubadaha koorada ama xitaa kubadaha dhulka yaalla ayaa la dhihi karaya waxay ku guuleystay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee goolka ay keenaan gool iyo gool ciyaartay ka dhigaan maslaxadoodu fursado kale bay heleen laakiin weeriyahan iyagu u go'aamiya maysanaysan dhibaatooyinkooda xitaa marka la eego laadadka markay isku dayaan ama koornooyinka inay keenaan ama xitaa kubadaha kale waxay ahayn kuwo ku dhibtoonayay marka laga tago dhibcan kubadaha koornooyinka iyo weliba frikigada qaybtii dambe Barcelona cadaadis baa lagu sameeyay cadaadiskaas lagu sameeyay wuxuu sii socday ilaa iyo casaan kooxda kubadda cagta Xavier yeeshay Xavier ayaa casaan la siiyay sababtoo waxaa la siiyay xidiga Conte dabcan wuxuu sameeyay xidig wuxuu ku tusinaysaa khibradda door weyn inay ku leedahay macnaha laacibka isagu wuxuu sameeyey waxaan wanaagsanayn foolxumo kubadeed iyo waxyaaba lamid ama anshaxa la xiriira ayuu sameeyey laakiin qayb bay ka tahay mararka qaar ku baxsanaysa kubadda cagta caqligeeda Jordan buu u tagay xidigu wuu taabtay samarkaan jugga uu siiyey kubadda ayuu soo qaatay samarka wajiga ayuu kaga dhuftay la markaasi xitaa caqliyan walaa xitaa markaasi wax markaa daandawaala daadansaday isaguna wuxuu noqday mid godkii ku dhacay dantii laga lahaa waxaad aragtay garsooruhu casaan markaa laga labalabayn ayaa la siiyey taasoo ciyaartu kaga baxay nadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyay markaasi waxaad aragteen in ay dhibaatooday marka laga hadlayo qaybtii dambe fursado dhowr bay heshay laakiin haddana maysan ka faa'iidaysan marka casaankay qaatay kadib waxaad aragtay kooxdu isku daysa cadaadis sameynaysa khatar abuureysa dabcan kubaddii ugu khatarta badantii Cuthman Dembele qaybtii dambe maxaa yeelay qaybtii dambe khatartaas oo kale wuxuu u sameeyey way yaraaday xidiguhu booska oo naqus bay noqdeen wuxuu ku qasbay marka booska in la soo celiyo isla markaana cumqiga ama gudaha ee halka garoonka laga caawiyo beddelkeeda garbaha wuxuu helay markaasi ninka Cuthman Dembele Janis isla markaana dayqadii ugu dambeeyey waxaad aragtay kubad halis birta ku dhufanaya isku day kala sameynaya siyaasadda kooxda kubadda cagta Xavier markaas waxay u dagaalantay dhibic inay hesho macnaha dhibicdaas waxay ahayd in markaa natiijada aan markaasi loo celin ama gool kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay dhalin aakhirkii waxay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Xavier in natiijo wanaagsan kulanka ay keenaan dhibica inkastoo markaas ay ka jeclaan lahaa inay guuleystaan Barcelona sidoo kale natiijo wanaagsan bay ka helaysaa marka la eego inaad waxba helin iyo dhibic inaad hesho dhibic inaad hesho ayaa markaasi ka fiican beddelkeeda kooxda kubadda cagta Barcelona todobaad ay sii joogi doontaa hadii iyadu ay badin lahayd meel wanaagsan bay iman lahaydoo xitaa waxay heli lahaayeen kaalinta soddonaad oo isla marka Rayo Vallecano ay isku dhibcaan noqon lahaayeen laakiin hadda kaalinta afraad iyo weliba marka todobaad waxaa u dhacaysa laba dhibcood keliya kaalinta saddexaad soddon iyo saddex dhibcood bay leeyihiin iyaguna sidee labaatan bay fadhiyaan tani waxay naseynaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay dadaashay isla markaana cajiib ay ahayd fursad ay samaysay qaybtii hore qaybtii dambena kooxda kubadda cagta Xavier bilowgeeda ay dadaashay isla markaana wax badan ay samaysay laakiin dabcan ciyaartu waxaa garoon ka saaray oo weliba xitaa markii casaanka la qaaday kadib waxaa soo maray 15 daqiiqo oo koox kastaba ciyaartay ka baxday macnaha dil kanba wax dilaya kanba wax dilaya ciyaartu dhanba waxay noqotay fowdo iyo wixii lamid a inta wixii ka dambeeya kooxda kubadda cagta ee markaa Xavier
hadda waxay helaysaa dhibic, markaasi tani waxay keenaysaa 38 dhibcood inay hesho, 5 dhibcood bay markaasi ka hooseynayaan kooxda ugu sareysa horyaalka Real Madrid 43, kooxda kubadda cagta Barcelona 7 bay fadhinaysaa, isla markaana 28 bay fadhinayaan. Haddaba ciyaarta cajiib ahayd, imaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ciyaartay ciyaar cajiiba, isla markaana League Cup-ka ayaa caawa laga sugayay. Wax badan baana markaasi la eegaya kulankaas siduu noqon doono iyo sida markaas samayn karaan, 5 gool iyo gool bay ku adkaanayaan, taasoo ka yeeshay markaasi iyagu in maslaxadooda iyo wareegga xiga ay u aadaan imaa Barcelona, barbarahaas bay gelaysaa sidaan la ii sheegay. Sidoo kale wararka ugu waaweyn caawa Kuman, laba kooxood loo saadaalinaya inuu aadi karay wiilka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaa la imaa Barcelona imaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Wararkii ugu dambeeyay saabay tilmaamayaan. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar si share gare saaxiibadiin la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.